Gudoomiyaha golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalintii ay ka guureen nidaamka boqortooyada Talyaaniga, isla markaana ay u guureen nidaamka dimuqraadiyadda u diray, isagoo ka sheekeeyay dowladda Talyaaniga iyo taariikhdooda. Dalka jamhuuriyadda Talyaaniga oo maalintii nagu casuuntay halkan, marka waxaan leenahay maadaama maalintii taariikhdooda maalintii ay ka guureen nidaamka boqortooyada ayay guureen maalintii dimuqraadiyadda ay tahay, hambalyaan idan leenahay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maaragtay dowladda Talyaaniga anagu taariikh dheer iyo xiriir wanaagsan oo taariikhi aan naga dhexeeyo horeyna la ogyahay dalkan dadkii dowladda ku wareejiyey ay ahaayeen. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta kala kasoo qayb galno. Waxaan rajaynaynaa horeyna weligeed inta burburku jiray iyo garbistaagooda iyo Soomaaliya inay caawiyaan diyaar bay u ahaayeen. Haddana maadaama maaragtay maanta dalkeena isbeddel uu ka socdo, ayagana safaaradooda aan ujeedin waagii hore in dalkeeda safaarad ka furmaan waqti cariiri ku jirtay bay jirtay, laakiin maanta alxamdulilah ilaah baan u shukrinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay iskaashiga iyo wanaagii naga dhexeeyeen horudhisoo bilaabto, anagana waxaa allaalay ummadda Soomaaliyeed ugu talagalaan si kalsooni ah oo maaragtay wada shaqeyn tii hore kasii balaarin, maadaama dalkeena ammaankiisa isbedelka uu socdo. Taasna waan ka rajaynaynaa. Maanta keliya waa ujeedkeena waa uu hambalyo. Mar labaad marsahadeed anigu magaca jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca madaxweynaha, madaxa shacbiga Soomaaliyeed, madaxa golaha shacbiga Soomaaliyeed anigoo ku hadlayo, hambalyo hambalyeedna leenahay. Aad iyo aad baan